أنا وحنا علي فؤاد حسن عويل تاريخ ده هدي قرالة ولا دنسلا تاريخ ده كسب مرتنا وإن القصة ميسا ومدة بحال كذا حلا لو وحي كسب مرغف واللي بأبال كيسة إن تجدو وشيء واجب وقف لماذا هذا الأولية ومدة الصومالي دون الصومالها إذا لك ربحله حاجة لي بري أنك صدقني ونحن كنا مجال البوصاصو وحن صوب مري مجال ذكر اللي يهدو مركا روبا ونو سوق بسري مركي أنا مريني مجال ذكر بايد iyadoo aan ceel daahir tog wali soo rubman baanu soo dhaafnay ilaa inta aan soo soconay ee u dhaxaysay oo dhulkaas wanahay markii aan maraynay magaalada Qardho oo togi kubana dhex maro oo aan dhistay kan gaarigu way idinka qaadanaya yaani wartana boqortooyadii oo magaalo weynahay alilahay sidee hooyatay annaga laftayadu hindisaha waxaan u qabnay inaan magaalada Qardho la yiraahdo sida fudaydka ku dhaafin waa dabacsanay markii aanu magaaladii nimid ee ka degnay baabuurkaanu ka degnay baanu gabdho meel barandhe alaab ka xareynayo u nimid waxaanu yiri adeer hubeel la geeyay waxay yiraahdeen waad qoysaano inta aan idin geynayne gabadhii la hadasho waxay tiina ayaanay guriga furihiisii ma haysa haabay yiraahdeen saddex gabdhood bay ahaayeen gurigii baan naloo furay markaanu cabaar joognay waxaan naloo keenay shaah iyo naloo keenay waxaa la gartay inaanu soo dhaxamoonay cabaar markii aanu isdilay iska baseexdana waxaaba naloo keenay casho la soo daateeyay oo kalluun lagu daleeyay oo baasta ah oo aad maaragtay habeenka ilaa hilibba bislayne naloo diyaargeliyay waxaan yiri adeer maxaa ku xusuusateen waxa la yiri ilaa Boosaaso roob bay idin soo hayay waxaanu qiyaastay nimanka kani inayan meel ka soo cashay baanu garanay marka gurigiina bay joogaan dabeedna waxaan xusuusanay inaanu gurigii boqortooyada ay rasmiga ahaa aanu nimid boqor burhaan boqor muuse ilaahay raalliha ka noqday marka wuxuu ka hayay arrin nabadgelyo meesha ka shaqeynayay arrin ugaar Saleebaan iyo Cali Saleebaan laba reero sokeeyaa ka dhacday oo muddo doorahoo dhowr iyo 10 sanadood loo taag waayay oo ilaahay ku guuleeyay ayuu markaa ku dhex jiray dabadeed anigu ilaahay habeenkii oo dhan nimankii kale way seexdeen waxaan qiyaasay abaalka ay mudan yihiin ama dadnimada ama sharafka ama boqortooyada xaq bay igu lahayd boqortooyada haddaynu inagu reerkaan nahay ama dadka Soomaaliyeedba boqortooyadiisa waa boqortooyadii u asalsanay marka anigoo tix raacay habeenka ayaan ku fikiray markii aan soo noqonnay ee aanu aroortii goor hore soo jalmaadnay aanu gabdhaha furihii u dhiibnay ayaa waxaan nimid magaalada la yiraahdo Garowe dabeedna waxaa la yiri waxay ka timaadeen oo labadii nin kale waxay yiraahdeen waxaanu ka nimid Boosaaso waxaan anigu Boosaaso kama iman Cali Fuad ahaan anigu Boosaaso kama iman anigu Qardhaan ka imid dabadeedna waxaa la yiri wabal Qardhaba ka waray ilaa arrintii boqortooyadu waa kii ku jiray boqorku watiyo arrinta ka shaqeynayay bal ka waran baa la yiri marka sida tanaan ka warbixiyay waxaan markii aan Qardho u kacay qorshe booqasho u tagay odayaal qusuusiye iyo barbaar qaamilaad iyo qurbo joogto qumman isaragno qasriyaal gobeed iyo qufan lagu nagaadiyo waxaana lagu qaabilay boqorada qolkoodii raacigii loo dhigay iyo sida loo qadaanayna qalbigaana doogsaday qoraal waa qasiya dadku inuu qoryaha dhigado qiraa'ada quraanka iyo iskuulada ka qayb galay goortii qaskii baxay samaloo qanjalaxsaday aarkii qablimi jiray qaankii iyo baanaantii iyo qaalmihii ma baacsado halaqii qaniyada iyo qalacooyinkii daa qoondadii qarsoonayd iyo qodaxdaan ku mudahaynoo dhirtu mira qaraad mari deegaan weeye qaniyo qorfo aan lahaynoo nimcada qulqulayso nacawdu waa qabow hawadeedu qarax male qoyskaanu aragnaba qumbayaasha subag iyo qorog caana aatiin ciirtuna qabaalada iyo qolqolkay ka buuxdaado awrtu ay qulqulisaa ummad qiimo badan oo qaadirkay hagaajaan qodobada dastuurkiyo qaanuunka jabin oo la qadariye baa taal dar xumaanta quutoo qowlaysata ah oo qaribaadda beelaha
قرابته معهين قبل فيجي دعي غردوفوين كيسي إنك استور قال يهو قبل نلقى لي غرديت النوتمت لبو حانو قرية هبلها قرن شدو دان قروح دو ديابو وقل كتيرا هادو تيمهو دقونو بحياة قرقرة كدادقي قرشها وجهك إيا سيدا كان صفوبات سوليها قابلي إنها قمر سيدي ساقو دينا كبويه ilkahan qasnayna khaydka loogu xidhay iyo ciridkooda qalinka qorta iyo cabariyaha qalabqaadka heensaha jaha qalalacdiisa qorax nuurka moodaan qotonka iyo joogan ilaa qun iyo baar meel qoonsi ku lahayn waqadan haweenoo wiilii abuuraan ka qaraacin sharaftoo qowlaan ilaahdiya qaafiyada gabay iyo isaku ma sharixi karo waduul qabweyn iyo qaryad iyo dhabeel iyo gaari loo khushuuciyo marwaan la quuray إذا قلنت شربت يكون عن هالجوكتي هراء الله وقوستو قال قورت الداقيو خرش لقو مبوسري وشي أبدا قاقانو قلد السمايين قفل حمد رادين رقا كما قلو عشانو وحنقيل بالله ينقصب كما الدونان قذف لقونا بعيستيو قيل الدرس كديدي هذا القاون كما مقل هدي عن قريشتي قفرية ذاك الصوب بحينو افتقار كونو لينو أنا إيقا قرصوني قونان كشابه وقفنا يمشيقين قاموس كدقن كي قرلياشة كريه قاردها أدون كي قرومو كفانا نقسم غيوياشة النقيرة فرحة بقى قلبي جي قارو إبن كان قنديسنا هيبان اليوم وحنا قنديسنا تعايل كي فرحة دي إيقا قبتي قبلها يجي وناك سنة يغير بغر مركا هلقا مركي مريسي مدو يار مركي لتشوي وهلقا مريسي يا هدي دقم حالة سمي ميش اللي يلاهدو مقال دي قرنو أي القسمي مركا waxaa aanu soo raacnay abwaan la yiraahdo abwaan suufi aw cali iyo nin la yiraahdo murtimeer iyo nin la yiraahdo yuusuf aadan ayaanu soo raacno yuusuf waraab loo yaqaan yuusuf aadan xasan waa ninka la yiraahdo yuusuf xasan aadan waa ninka la yiraahdo halmaan hadalka ma jiray markii aanu nimid rag fara badan bay marti qaadeen ilaa waxay marti qaadeen beled weyne muqdisho dalka meel walbaba cid bay uga yeeleen marka xafladda nasiib waxaan u yeeshay reer qardo oo shirsan inaan arko oo gabdhahoodii sharafka lahaay markii hore aan saddexda dee walgeeyba dee anigu gabdhaha waa aqaanay laakiin aan markaa saddexda xisaabta ku keenay ilaa iminka gabdho Soomaaliyeed in badan baan arkayay ama gabdhahooda arkayay ama gabdhaha reer qardood arkayay ama gabdhaha Ismaan Maxamuud ba arkayay runta marka loo soo daadego oo boqortooyada gabdhaheeda arkayay laakiin ishu marbay toogataa moogtaa abwaanimadu marbay arrinta toogataa haddana anigu gabdha ammaanayo dee kuwa reerkayga joogaba markii waan ammaani lahaa moogtay laakiin gabaygu dhacdi ku yimaada gabdhaha dhacdada dhaxalsaday yaan markii dambena si gaar ah u arkay oo iyaga oo xaflad intay u soo bannaan baxeen sharaftoodii dhisan tahay oo tii ay lahaayeen iyo dee soo diyaargaroobay oo guryaha ka soo baxay baa xafladdii ay hidiya dhaqankii soo dhigeen meelaan iminka idin qiyaasi karayn ayay waxay soo dhigeen hidihii iyo farshacankii iyo midhihii kala jaadjaadka ah iyo wixii ka dhici jiray dalkeenna ahaa dabadeedna halkaa markii aan arkay aan xafladdii aragnay gabayga kanan tiriyey markii dambena waan ogaaday inay xaq u leeyihiin marka waxaan yidhi suufi abwaanka la yidhahdo suufi aw cali oo dad fara badani garanayo yaan ku halqabsaday waxaan yidhi hada gabay baryahan suufiyo waa ka haayiray inuu weydigaadiye mamalin hoga tuskiisii sideed hal aan halmaan lagu ogeyn hoyga boqortooyo oo aan hubsaday bay bulshada kaga horeeyaan habka qaabilaadiyo murtada hidada loo siiyey andul sadaa wuxuu hagaa dunida hoos joogin oo lama huraan ay bulshada kaga horeeyaan indisaha farshaxankooda iyo helinka taariikhda isu soo hilow iyo wanaag haybad iyo guule hagarshaan gobeed bay bulshada kaga horeeyaan haddii howlgar sooriya la dhigo huri ogaantooda haqabtiridda maamuuska waa nagu hogaanshaane hodantooyo mudan bay bulshada kaga horeeyaan hodantooyo mudan bay bulshada kaga horeeyaan aqalada la heedaamay iyo haradaa muuqda hadhugaa la waran iyo waxaa hama dhinac yaalla sida loo hirgeliyay bulshada kaga horeeyaan qumbayaasha hilan iyo tabale sulan hareertooda isku joog hohoba iyo kabdaha la isu heenseeyey haweenkii sameeyey bulshada kaga horeeyaan odayaal heshiisyada galoodiinta ku hanuunsan dhalinyaro hobshaysoo xarrago ku handaraafaysa hablo quruxda qaatay bulshada kaga horeeyaan qardha waa halbowlaha jireehay
hayse dhaqankii qarna waa halbowraha jira ee hibadu saarayde waa hooyadii dhaqanka ee hibadu saarayne hoodiya nasiib bay bulshada kaga horeeyaan aad iyo aad baan dhammaantiin idiin salaamayaa reer qardhoodna waa fariinoo diray waxa weeye aad iyo aad baan idiin salaamayaa waxaan salaamayaa xataa reer qardhoodkii sharafkaa mudnaa ayaan aad u salaamayaa gabdho iyo wiilal iyo odayaal iyo boqor kulli waa salaamayaa heer iyo daljeedna waa salaamaya